dowladda hoose ee degmada laascaanood ayaa qiimaha u jaangoysay cuntada quutal daruuriga ee goobaha lagaga cunteeyo, waxayna bulshada ku wargelisay wixii inta inka badan cid kaga iibsata inay la soo xidhiidhaan, iyaguna ay eedaysanaal yihiin. Mayorka degmada laascaanood cabdiraxiin cali ismaaciil iyo golaha deegaanka degmada laascaanood ayaa arrintaas ka warbixinaya. laga bilaabo maanta oo sabti ah, hudheelada magaalada laascaanood saxanka bariiska waxay siinayaan $1 aan waxba dheerayn, saxanka baastadana waxay siinayaan $1 aan waxba dheerayn, saxanka suqaarkaana waxay siinayaan $2 iyo badh, saxanka hafeenkaana waxay siinayaan $3, wasladda hilibkaana waxay siinayaan $7 iyo badh. ciddii intaa wax dheeraysa ee qiimaha aan maanta u jaangoynay dheeraysiisa waxay mutaysan doontaa ciqaab, waana eedaysanayaana. waxaan ku wargelinayaa shacabka magaalada laascaanood iyadoo qoraalana waanu soo gelin doonaa bejka dowladda hoose inuu qof waliba uu daalacdo qiimaha, qofkii hudheel intaa ka badan laga qaado uu noo soo gudbiyo, iyadoo aanu samayn doono lambarana lagala soo xidhiidho iyo ciwaano ay xogta kusoo hagaajiyaan shacab weynaha danyarta ee magaalada laascaanood. intaa haddaan ka gudbo, waxaynu ku jirnaa xilli abaareed, waxaynu ku jirnaa xilli aad iyo aad u adag. waxaynu u baahannahay qof kasta oo ku nool magaalada laascaanood gudaheeda inuu qofku wax tari karo wax taro, waa inu isu naxariisano. haddii aynu istimidaabiyeyno oo qofkii wax yar iibin kara iyo kuu ka iibinayo cunaha ku dhego, innagana ilaahay noo naxariisan maayo. si markaa naxariista ilaahay aynu u helno, waxaynu u baahan nahay innaguna inaynu isu naxariisano. maanta taa hudheelada waanu dhammaynay, waxaanu ugu xigi doonaa iyaduna maqaxiyaha shaaha iyo waxyaalaha kale ee ku taxalluqa nolosha bini'aadamka. waxaanu ugu xigi doontaa meheradaha waaweyn ama bakhaarada ama supermarketyada baa iyagana noogu xigi doonaa, annagoo kaashanayna wasaaradda ganacsiga oo aanu iska soo galno ganacsiga. cid kasta oo magaalada laascaanood wax ku ganacsata oo ganacsataa, waxaanu ka codsanaynaa in aysan dadkooda ku digin, inaysan dadkooda dimidaabiyeyn, in qof walba dadkiisa oo qiimaha iyo wuxuu wax ka iibinayo ugu naxariisto, wuxuu sadaqadaysan karana uga sadaqadaysto. qodobka nadaafadda, sidii nadaafadda loo hirgelin lahaa hudheelladu, caafimaadkana loo ilaalin lahaa, annagoo kala hadalnay qiimo dhimista fulinay waxaa ka mid ah waajibaadkii naloo idmaday. waxaanu eegnay xaaladda danyarta degmada iyo bulshada laascaanood. runtii ilaahay baa mahadaa iska leh arrintaa guul loogu soo dhameeyey. waxaa dowladda hoose iyo hudheelada magaalada laascaanood ay ku shireen hoolka dowladda hoose. shirkaas waxaa guddoominayey duqa degmada laascaanood. waxaan kaga shirnay labada qodob oo ah fayldhowrka magaalada sidii loo hagaajin lahaa hudheelada. anoo ku hadlaya afka ganacsatada hudheelada iyo tan sida gaarka noo qusayso oo ah meheradaha iyo maaragtay ama hudheelada ama restorantiyada ama maqaaxiyaha midkay doontaba ha ahaato, baanu ka wada hadalnay. waxaanu ka gaadhnay heshiis baanu ka gaadhnay. Abarkad Nuuriye, telefishinka CBA, magaalada Laascaanood.